السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنواع دول مديدو ما يبقى فضاين أن ميلوه جيدي قوي كو قابن أو ديلي أزون ما يبقى أو كسابسن برار جيدي إيد دول النمد والتر شلي كسابسن لغي سفيل دوبنا دل دل لو ده دماش آده جيك ديلي تماسدا ديوان شي دي دمير كي وليها داد كل ويدا آغي دان تقود إيو دول النمد درينسي والتر شد داد كه ولا دي من اندكي إيو داوداك دهوي داوداك دهوي dad ka hormariyay iyo dawladaha hormareen iyo caalamka diigsaneen dadaw dadaw dadaalii dumar la iska dhaafay dunida dawadii galanka qaadeen dugsiyadeen dareenayn dawladaha hormareen caalamka deerneen dirbal ka daayo ee been la dareeray danaaga male anti doobeta ere anti doobeta ilmage anti doobeta diploma iyo degree la qaade hoos dagowto madga diir diirooba dumar dagowayaan suuga dagmalko leh dareen hoos dagowto ba dagmalko leh dareen anti ada deerin leta hadalka daba qobad baahanya dig i diyuna halle anti eelka deerno dara widaayo idhaaba walaalay diktor waldabi baw iyo duuliye nagoyma da idinta dafaawi da ad nagoyma dirijil laan daneyo dirijil laan leh bulshada daneyasa nagoyma daraawish dafaawi dirba nagoyma daandaan la darsado dabadhil fagnaga toy danti gudi dowladnimadaana deegase dowladnimada la seegde dadaw diirka waa iskeena doogo ii diirka waa isdeena is dugaalane deernen dagza diigsine hormar iska doobnaanga ilma iska doobananga dangla ka deeray ogaada walaaliin dadaalaw ilmaga liin doono dandori daruufta la diidinyay ogaa walaaliin dadaalaw ilmaga liin doono dandori daruufa la diidinyay ogaa dil walaalka i daban daabay dangmalka deeraw diinna huma i walaal dibneen dhikaw dawladda antiye dalmadhi samaayo dawladda antiye dalmadhi samaayo daraw i duban la kuusaw dangmalka deera dariiga diinta tilmaantiyo dastuurka qaadane dariiga diinta tilmaantiyo dastuurka qaadane madweyne doore allah ninka daagi dantengi hormarkeen daaimo dubataatiyal daf aw sharaga allah daaima ninka doway xukuumad dadaalaso diploma iyo degree ay daayinka ninsay shaab iska doobano dawladnimada jeedin daayinka noogeelay danti guud iyo nabadana deegase hormarka diigsineen wali dibneen dhikaw iyo danshishay iyo diineen hormarka danteentaasa isku doobananga doorjeesan dareensiye duuliyaga ishinida lay diyaaba dudumada baboorka dad min suu bane diyaaba dollar i dinar dirham malanka deegne diyaaba daraan i damir dedaala ka deere guule dadnamadi i masganti dad oo deeka duugni danboy mege deer dagoon walaf male dararte koofur galbe hormara diigsaayte dawki dawra iska day madow ma ah dabageere dheer i daaro lay diyaaba dababadka dareer iyo hubsho lay diyaaba daraawisht iyo sadan diyaarsan iyo dires iyo diyaaba dable israakil maana anis diidane is dugaalada u diyaaba xafiiseed diyaarsan sida xafiiseed dowliyada sida leen diyaar lay diyaaba danteen towa dowladnimadana deegase nibida doognana hormarka diigsine dadaw taasaas in dirdaarmay deegaan deegsi ee daayinka ninka deegi darba fido degrba fido darba fado darba ade deegde dareemi i dooga hinooka doorsadaan doordorki i hareeda binaamada degirti iyo galeyta qudaarta diyaaba daaray tagal iyo daaray gal darmoodiyo digle deero irin iyo ne deero irin iyo waarashay lay diyaaba dambar daawe iyo malabka lay diyaaba deegan doorshay daayinka ninsay iska duubanaanen dangteena taasaha dareegna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.